sarkaalka fiican waxa lagu gartaa laba waa adag tahay inaad ciidanka aad xukunto raalli geliso madaxdaada iyo dowladdana raalli geliso laiskuma helo inta badan hibe ilaahay siiyey waay ama ciidankaad nin qallafsan ku ahaanaysaayo awaamirta dowladda ka soo baxaysa madaxa kaga garaaco dhib iyay kugu qabaayaan oo ilaahana dhaafiyay kun ku oranayaan ama madaxdaa ku oranaysa ciidanku u jilcisan yahay oo waxba waa kala daatay ciidankii oo waxma xukumi karo oo naxariis badan yahay oo waxyaaba noocaas salaamu calaa rasuulillaah waxaan ugu weyn halkaa isugu nimi waxa weeye tacsiyaadda maqashaan waa duco iyo samirsiin inaanu u ducayno janaankii naga dhintay muxuu ahaa isagana tacsiyadeenno dhammaanteen maalmo adagaana soo maray haddaanu ciidanka boliiska dhowrkii maalmood u dambeeyey maalmo adag oo taariikhi ah oo taariikh nool ah ayaana soo martay muxuu ahaa shalayto waqtigan oo kale ciidanka boliiska soomaaliyeed ee xamar ku sugan saraakiishooda saldhigyada fadhiyada madaxa bannaan dhammaan waxaanu ka shiraynay inaanu noolayno xusuusanno ku dayanno noloshii uu u jideeyey ciidanka boliiska soomaaliyeed saaka anu hadda marka halka maba ogeyn hadda janaka ii soo sheegay waxaan nimi xaruntii si aan ula hadlo ciidankii uu xukumi jiray oo laba muxuu aha nooc ahaa midna ahaa ciistaafkiisi khaaska ahaa ee u gaarka ahaa ee aniguna aan aqaynay maxaa yeelay aniga isaga subadneyn marka ciidankiisoo dhan maadaamaan aqaanay intii staafka ahayd inaan la hadlo iyo inaan guud ahaan ciidanka boliiska ee uu xukumi jiray aan la hadlo sarkaalka fiican waxaa lagu gartaa laba waa adag tahay inaad ciidanka aad xukunto raalli geliso madaxdaada iyo dowladdana raalli geliso laiskuma helo inta badan hibe ilaahay siiyey waay ama ciidankaad nin qallafsan ku ahaanaysaayo awaamirta dowladda ka soo baxaysa madaxa kaga garaaco dhib iyay kugu qabaayaan oo ilaahana dhaafiyay kun ku oranayaan ama madaxdaa ku oranaysa ciidanku u jilcisan yahay oo waxba waa kala daatay ciidankii oo waxma xukumi karo oo naxariis badan yahay oo waxyaaba noocaas allahu naxariista jeneraalku wuxuu lahaa haybad ciidankiisii aniga mooya cid kontaroolsha la waayey jacaylka u qabaan iyo madaxdii uu la shaqaynayay noocay ahaytaba muxuu ahaa saraakiishii isaga ka sarraysay iyo madaxda dowladda oo dhan waa hibe ilaahay siiyey waxaanu hadda uun intii karaankeenna muxuu ahaa caailada qaar bay wax iga weydiisteen in lagu aaso iskoola bolitsiya laakiin anaa kaga dhigay inaan ku aaso xerada isaga uu aasaasay oo weyn oo halkaasa xerada aasaasay isagaa dhisay shilin boliiskuma geyn anaa taliyihii boliiska ah waxbama siin shidaal ma siin waxba ma siin isagaa dhisay marka inuu muxuu ahaa isaga lagu aaso isagaa xaq u leh in taariikhdiisa lagu nooleeyo oo muxuu ahaa magacii uusan ka dhiman ciidamadiisa meesha muxuu ahaa loogu magac darana waa amray waraaqdiina waa soo baxday shalaanu soo saarnay haddana tabeellihii weynaa iyo waxaa naga dhiban muxuu ahaa in ciidanka inay wada ogaadaan oo loo sheego waxaan tacsiida la qabaa ehelada qaraabada xaasaska aabihii hooyo xalay saaka u dambeysay odayga aabe wes aragnay ha waa jooga ha wes aragnay muxuu ahaa waa wax muxuu ahaa tacsiya oo nooga wada timi laakiin anigu waxaan dadka aaminsan aan ahay meelka sharaf badan uu ku dhiman lahaa malaha hadduu kolba dhimanayo in la yidhaaha wuu dhintay baa xamar isoo dhex marayaa qarax uu ku dhintay isagoo la yidhaaho faranti uu ku dhintay waa kale waa lagasan yihiin waxaan u malaynaya waxaan ahaa shakhsiyaadkii la hadlay ugu dambeeyey inaan ahay baan u malaynayaa ilaahay samir kulligan ha naga siiyo isagana ilaahay subxaanahu watacaala maanta hal shay uu nooga baahan yahay wuxuu nooga baahan yahay
inaanu u ducayno, inaanu u ducayno, inaanu cafino, in Ilaahay maanta haddii la yidhaaho maxaa lagu qabtaa, waa aad dheer, waa naga hooseeya. Haddii la weydiin lahaa wuxuu dhahay lahaa icafiyayaan cid intii itaqaanay iyo intii waxna dhexmaraya, intaan la shaqaynayay, intii waalidii ahayd iyo intii qaraabay ahayd. Duco baahiya markaa inaanu ducadaas wada gudbino. Intaasaan dhihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.